بغولية صدنا عسكرية وهروب قتر سنة عيد مدى مامول قبلات كبوتلان أيام ما تصير رسمية وقصوا قوستي عيدا كبوتلان وحين كسو بيرين عيد مدى قرن كتموريه دا سومالان إفادي قود يهي ديغان كوروود وقورين تينا وحا هالكا سيكا عدلي حبنا كتر سنة عيد مدى سيكا سو قوستي بوتلان وحنا هذا اللدو دي كمدها عيدا كانوا عيدا كي مركو ورخاتو ماها مركو دمان وقلي بوتلان يلو سيدا درتي دروفاء وقنقيسي تاسو كميدا معني عيدنكي لا قرميي او حقوقديسي حقيسي دي لا واي او وسيرك كيس عبد يوسف ان ارينتا لفتيدا او سو كونتكي كاراي او لا ريباي ساسان بيدلانو او غلاي فريزيكايغونو وخو ها هدانو مامورك بيدلانو غلاينا كيد حمر ان يدو سيدا تاهي ماركي بيدلانو لاغيين ان ماموركي انو تغناي او مدخدينا لهوسكين كوو مغارانا سا ديغانكايغي ددكايغي een cadaw nooga dhigay oo niliyaga idin cadawa sida dirtaana waxaan ku tashanay maadaama ciidankii markii horena sida dirtaana waxaan ku tashanay odayaashayadii wax garadkayagi inaannu iyo dalkayagi inaannu soo noqono cadawna aanano aysan noo ahayn iyo madaxdayadii sida dirtaana waxaan doonaynaa Soomaaliland iyo madaxdayada inay wax weeyaan wixii xaq iyo xuquuq aan u leenahay inaannu helo baan diyaar u nahay ciidankayaga iyo masuuliyadeedii iyo dalkayagana waa soo noqon xuquuqdeena aanu helo wixii aan xaq u leenahay haday gaadi tahay iyo haday mushaar tahay iyo haday xuquuq tahay inaanu helaan bulshada aan ku soo hongooney hadaan ku soo hongooney dalkayaga dalkayaga baan u soo noqonay farxad hadii maanta ciidankeeni qaranka iyo saraakiishiisi iyo odayadiisi iyo madaxdeeni iyo keenni Puntland tagay iyo kii ciidankii Soomaaliland ba ay maanta goob wada taageen nasiib weeye waa raganimo iyo dadaal iyo aqli wanaagsan oo waliba qoladiinan hadda timid aad la timaadeen Cali ila jiir waan badal lix jimaa aan boodo wanaag Puntland ma naqaan dalan naga dhaxeeyo ehla naga dhaxeeyo Soomaaliland dal baan naga dhaxeeya oo dad baan naga dhaxeeya oo waan nahay ma lihin anagu Puntland ma naqaan waadan bateen iseersada waase waa weeye waa sugaateen waad soo dhaweynaa qaliyi barigii hore shamilu jaahiligii waa xaal kale dhici jiray geela geela la kala dhici jiray waa kale kala dhacsan jiray kii lahaana waa laga qaadi jiray midan lahaynina wuu qaadi jiray waa ka dhigmin maanta Soomaalidu waa kale dadka kale dadka ragga kale dadka waxa kamida ciidanka leena ka dhacay oo kamida waa ka daba tagay sida caadigu ahaa barigii hore waa soo dhacsan maanta gacanta ay ku jira alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu ala bariyeen oo soo dhaweyna maanta hadii wax kasta khatash way dhacdaa qofka bilu aadanku talada marba kala taa haddaad dib ugu soo noqoteen si kastaba ku kaalayo haddaad maanta aad tihiin ciidankii khaatima haddaad tihiin oo saraakiishiinnii